قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجالة مقدشو أي كجواب إذن كجت ميت بارلمان كصوماليا سيدا كوفا فاين صور كان وريها يجاسف عبد عسيس علي iyadoo dhawaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay ka soo horjeedaan go'aan maamulka gobolka Banaadir oo xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ugu wareejiyay ganacsada Soomaaliyeed oo dib u dhis ku sameeynaa sheegana in dhismahaasi uu yahay mid qaran xildhibaanadana gaar u ah ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ka jawaabay arintaasii waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ganacsadaha leh TV ga Universal uu ku wareejiyay X baarlamaanka بل سمامل كغبل كبنادر وكعاوين ينظيفينتا إكس بارلمان وحو شيغين بحينتا هانتقرن إسكادا يمامل كغبل كبنادر وديارو يهي ديبو سوعلين تكوي هرالو بحيي مانا أنا وريجين أنا بو وهذا واحد أنت وريجين ديبو سوعلين أما ودبدي دي يمانتا أن ما شكاد لاينو حيكو جرتا ويدو دوباني تالا وح وريجين ليرا مجر إد أنسينا مجر إد أنكو وريجين مجر لكن وحان إري إنت هذا لمن يادا مستراعي hadda maanta DTV qaranka uu yiraahdo waxaan haaqayaa hadoo yiraahdo meelbalo nadiifinaya oo ku soo dhaweynaya marka ciidan si lagu reejiyo majlis laakiin waa nadaafadeed inta dhiman dirbiga duudsan oo la jibinaa lana haaqayo iyo doog cagaaran lagu fidinaa si bilicda u fiicnaato intaas uu banow la jeeda moyna wareejin majlis Saafi Cabdi Axiis Somali Cable magaalada Muqdisho